حزبك محافظ كي كلمية أي مناسبة بلادنا سمي تاجري على كل دوان أو كسر شهد قبالة الصول سنك يبو هذا مناسبة دنو كقبسون تحرن تحزبك كلمية وعك سو غيب قال قدومي حزب قاسي أنا مشرح حمد عوين حزب قاسي موسى بيه عبد يمسولين تكلا حزب قاسي تاجري على يحمني كل دوان كسر بيري حزب قا أنت مناسبة ده سعتين وحلقة شهدي هذا لك كل دوان وأنت هذا بدن لحديدا تاجري على شكل دوان كسر بيري حزب قني وقارنتين وحلقة سكا xubna kamid ah xisbiga kulmiye waxaan tilmaameen ku soo dhawaada marka labaad waa xisbigu waa xisbigiini nooha magaalada oo magaaladiini nooha ku soo dhawaada caasimadan waa caasimadii ku soo dhawaada masuuliyiinka kala yimi xisbiga wadani oo isugu jira golaha dhexe ee xisbiga wadani masuuliyiintii heer gobol heer degmo إلا تولوينك حفيسة كفراء وحسبك وضاني لها عدك عنتك هايسي أيها هل كان حسبي هاني لوغو مرتيا وآن يدنكوري تشيرنا مانتا هدينا عوديقنا وحكا اللي تاقريا شكل دونا هكو سوبيري حسبك كلمية وحانو قو آنساني مركانو داد بادن وقوالا دا بريا وكلمية كميدها آنو لا تساني أما آنو حوي ويديني وحانو قو آنساني inaanu ka mid noqono xisbiga kulmiye masuulinka soo baxday xisbiga wadan markaanu aragnay cadaalad daradiisi markaanu aragnay sidoo wuxuu wado markaanu aragnay inaanu xukuumad haba yaraatay hoggaamin karin waxaanu isla qaadanay inaanu ku soo dagaargano xisbiga talada haye kulmiye sanadka maanta codka lagu helay madaxweynnimadu waa ka dhulbahantay ka habar arfaad muuso labadiiba waa xisha oo xisbigii ugu horeeyay ee Soomaaliland ee laga furo xafiiska ka furta degmooyinkan xafiisada uga soo furay ma idaan maqal farjano mana idaan maqal malaayago eeyayle labadiiba xafiisaan uga soo furay maasha Allah aan xafiisadina way furan yihiin anaana gacanta ku haya waanan dareemay inaan wax dani ugu jirin degmadeedii iyo dadkaygi iyo dadkii aan masuulka u qaadayba anuu goobtoog baan u ahaa wixii shirar dhacay waan joogay dalka kama maqnayn dadka ka maqnaa maanan ahayn wax badan baan ka ogahay laakiin waxaa jirtay waqti dhexo aan idka yara tegado aan meelo kale wax ka soo hagaajinayay meelihiina waxay noqdeen waxaan ku qoray tacab khasaar yaan ku qornay aniga oo odayaal badan oo kale jooga magaalada jooga dhinacoodayguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaana tilmaameen waxaan aad ugu faraxsanahay go'aanka ay qaateen xubnaha kan ka soo wareegay xisbiga wadani ee ku soo biiray xisbiga kulmiye waxay u muuqataa inay talo wanaagsan qaateen talo wanaagsan oo ay ku masali karaan oo maxay tahay wakiil kaga noqon karaan deegaanadoodii dadkoodiina inay daawan doonaan oo ay arki doonaan waayo iyaga xeerada soo arkay iyada xeerada gunteeda soo arkay iyada iyaga runtii gaadhay iyaga meelihii xisbiyada looga talinayay ee siyaasadda xisbiyada iyo talada xisbiyadu meelihii ay tiilay iyaga soo arkay waxaan soo dhaweynayaa oo si kaliya laba u soo dhaweynayaa xubnaha ka tirsanaan jiray wadani ee gobollada Sanaag Sool Haysimo Buuhoodle ee maanta taageerada iyo cududan hore yimid iyaga iyo taageerayaashoodiiba iyo siyaasiyiintii odayaashoodiiba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa kaloon u sheegayaa mar haddii maanta halka aynu isugu nimid inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga kulmiye oo aad la xuquuqtii ku idinka soo horreeyey aad la hawlsii ku idinka soo horreeyey oo aad la matiin aad iyo aad soo dhawaada ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa